inay nabadgelyada radi ay faraha ka sii baxayso aad moodoona inay kaantarooli kari waayeen waayo waxaynu arkaynaa xisbiyadii oo dhallinyaradii u yeertay oo la firinbigaanu idii tumaynaa waxaynu arkaynaa madaxweynihii qaranka oo saq dhexe soo toosay oo caruur ka dhex batarinaya oo buuq samaynaya arrinta tani uma baahna isku riixriix iyo eegasho waxay u baahan tahay gurbad waxay u baahan tahay in gacmaha layska qabsado dee waxay noqonaysaa inaynu sugno inta ay burburayso waxba yeynaan markaa runta yeynaan ka baynin in guddidii doorashooyinka la farageliyey arrintu halkaas ay meel xun taagan tahay qaarkood iscasileen qaarkood laleeyahy waaba la kala dirayaa halkaas xisbiyadii iyo dowladdiiba waxaad u muuqataa inay nabadgelyada radii ay faraha ka sii baxayso aad moodoona inay kaantarooli kari waayeen waayo waxaynu arkaynaa xisbiyadii oo dhallinyaradii u yeertay oo la firinbigaanu idii tumaynaa waxaynu arkaynaa madaxweynihii qaranka oo saq dhexe soo toosay oo caruur ka dhex batarinaya oo buuq samaynaya oo magaaladii oo dhan kiciyey oo wax allaale wax soo kiciyey odaygii dalka halkii uu isagu kala noqon lahaa ninka ugu dambeeya ee nabadgelyada ee gacanta ku qabta isagii dhex taagan oo la batarinaya caruur yaryar taasina waxayna dhaqa iyo mas-uuliyad dee runtii horta ma noqon karto waxaan leeyahay hadday dowlad tahay hadday madaxweynaha tahay hadday xisbiyada tahay haddii ay cid walba tahay war nabadgelyadu cid walba waa u dan waana lagu caanamaalay maanta hadday inaga burburtona waxaad ogaataan inaynaan dib u soo qaban karay arrinkaa waxaan leeyahay maanta ma joogaan raggii marka ay noocaa noqoto kala qaban jiray u kici jiray sheekh ibraahim sheekh madar dhimay oo ma joogo cabdiwaraabe dhimay oo ma joogo sheekh fure dhimay oo ma joogo saleebaan nuur guddoomiyaha guurtida waa ka yidhi qurulogad baana jiibsanayaa oo xaaladiisu waa adag tahay ninkii la odhan jiray muuse dalab oo odayaal uu watay mar lagu kala baxsaday isna waxaan jecelahay inuu jiifo beryahan maan arag bal haddaba waxaan idweydiiyey ceello uma maqna ceello uma qodna cidna uma maqna waxaan u malaynayaa inteenan iyo inteena la mida inay haysato waxaan odhan lahaa war aan meesha ka gurmanno waxaan soo jeedin lahaa arrinta tani uma baahna isku riixriix iyo eegasho waxay u baahan tahay gurbad waxay u baahan tahay in gacmaha layska qabsado waxay u baahan tahay in dhallinyarada la waaniyo waxay u baahan tahay in xisbiyada iyo maamulka dowladda ee gambarka isu soo fadhiisanaya wax loo sheego haddii kale inaguna aynu ka noqonno daawadayaal dee waxay noqonaysaa inaynu sugno inta ay burburayso waxba yeynaan markaa runta yeynaan ka baynin yeynaan ka warwareegin qayb baynu ka nahay sharcigii baynu nahay aynu saaro guddi isku dhafan oo arrimaha ka shaqeeya oo cid walba runta u sheega waayo sharcigii baynu haynaa anigu waxaan odhan lahaa soo jeedin lahaa guddi degdega intaan la gaadhin 18 May may dhicin weli in dabaaldega 18 May aynu kula soo noqonnay dibisoo noqoshadeennii oo maanta aynu ku naaloonayno oo calanku inoo dulsulan yahay oo aynu xildhibaana ku noho halka ku fadhino in la yidhaahdo laba meelood baa lagu kala qabanayaa waa kow waynaan isweydiinaa maxaa keenay ma dowladdii abaan dowladdii aynu doonaynay ahayn ma xusbiyadaan xusbiyadii ahayn war waxa weeye haddii kale waxaba aynu gacanta ku qabanno maanta cidina inoogama waaweyne inoogama dhuun daloosho dee laba midu may noqonaysaa inaynu sugno intay qarxayso iyo inaynu gurmad gallo gurmad sharci gallo mid waana gallo mid xusee gallo waxaan soo jeedin lahaa anigu oo ku soo koobaya aynu degdeg guddi u samayno arrimaha ka qayb qaata gacantana ku qabta wasalaamu calaykum.